Shirkan oo ka dhacay waddanka Finland waxa isugu yimid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Banaadir, waxaana ay ku falanqeeyeen hadalhaynta ka taagan toddobada xubnood ee la sheegay in aqalka sare laga siinayo gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale kulanka ay ku taageereen hadalkii dhawaan ka soo baxay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ee arrimahan uu uga hadlay. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa oo ku sugnaa goobta uu ka dhacayay aqoonyahanno, nabadoono, dhallinyaro iyo qaybaha bulshada, kuwaas oo si isku mid ah uga soo horjeestay qorshaha toddobada xubnood ee la tilmaamay in aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir, taasi oo ay ku tilmaameen in xilligan aan la joogin waqtigeeda munaasabna aysan ahayn. Gabagabada ayaa waxaa laga soo saaray kulanka warmurtiyeed lagu cadeeyey wixii looga hadlay, waxaana saxaafaddu akhriyay Xuseen Sheekh Maxamed Garaad. Falanqayn dheer kadib waxay soo saareen warmurtiyeedkan. Kow, cambaareyn. Waxaan cambaareynaynaa hadalkii ka soo yeeray guddigii xildhibaanada labada aqal ee ahaa in gobolka Banaadir toddoba xubnood oo lagu qaybsado 4.5 la geeyo aqalka sare. Waxaan cambaareynaynaa hadalkii ka soo yeeray guddigii xildhibaanada labada aqal ee ahaa in gobolka Banaadir toddoba xubnood oo 4.5 lagu qaybiyo loogu daro aqalka sare, taasoo aan waafaqsanayn nidaamka federaalka ah, nidaamkaasoo Soomaalidu way qaadatayba. Gobolka Banaadir sida dowlad goboleedyada kale waxa uu xaq u leeyahay inuu maamulkiisa u madax bannaanaado oo isagu dhisto, meel ma aha in la geeyo baarlamaan iyo waxaas. Lambar labo, taageerid. Waxaan taageeraynaa falcelinta dadka deegaanku ay ka sameeyeen hadalkii ka soo yeeray guddigii aan kor ku soo xusnay, oo ugu horeeyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo dhammaan odayaashii iyo aqoonyahanadii kale ee ka falceliya arrintaas. Waxaan idinku garab taagannahay haddaad tihiin odayaashaas Ugaas Maxamuud ugu horeeyo sidii uu gobolka Banaadir ku heli lahaa matalaad iyo aayihiisa sidii uga tashan lahaa. Lambar saddex waa baaq. Waxaan halkan baaq uga diraynaa dadka ku abtirsada gobolka Banaadir meel kasta oo ay adduunka ka joogaan inay u istaagaan dhismaha maamul uu yeesho gobolka Banaadir, islamarkaasna ay la garab istaagaan hiil iyo hooba dhaqdhaqaaqyada gudaha Muqdisho ka socda uu hormuudka ka yahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Baaqaas bee waa kaasi ba waa xarafka ta dowladda dhexe. Waxaan ugu baaqaynaa inay fududeyso sidii dadka gobolka Banaadir ay ku dhisan lahaayeen maamul ay u madax bannaan yihiin, kana fogaato iskana ilaaliso wax kasta oo keeni karo in lagu xadgudbo muwaadiniinta keliya ee cashuurtooda ay dowladdu ku tiirsan tahay, islamarkaasna dibbarayaasha u sii ah qaraxyada iyo dhibaatooyinka dowladda lagu beegsanayo. وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد عبد حسن إيدل راضي هي تلفزيون كدلسن مقالة مقدشو.